كلهم وعنا وناكسن إذا لها أنت بخيار تاود أنك لحد داي ميل كستيو دوني ذاك جوكتان ومركلي يوحبين تاني فاق دادا وحنا دا وضيال برامج كينان دي رادا كوساري دونا دور قضب وهات نغسو غاري دل كاسي ثوبيا قضب دا تكون مغلد دونتان وحا كم إذا دولو ديغان كسو مالي دا غارهان قبل كاسيتي أيا وحا كسو عدد دقال حقان وود حيا قوميه دنا كيرا دا وعن فرطة يووليبا ملاشيات كا دولو ديغان كا سومالي دا يووليبا دادكا شعب كا يكوسوغان قبل كا سيتيو سي ويني ساقع عابيي مال مهي وقود دن بيساي أدبا دقال كان ومالي تشتلي فراها اللي سولات تغي يووليبا خساراها وقستي ايينو داوديال كو قادر ديك دونا برنامج كينا تي بيلف يووليبا عيدا مادا مكلا كاياغا قيبتا تي ديفتا اي وليبا تي بيلفتا ايا وير حقن وحي كو قادين ديگان كان رايا سيدا وركي انيو هربات كو مغليسين هادا با ديگان كاس ايا لاتلماما ايا اينا ديگان نبا حل اي قعان تكا قد ديگين حوغا قفانو او لفتيقوضو اسو سو بايسا ايا لاتلماما ايا اينو دقال كيسي عسو لادي هادا با حالا ديه وقود دن بيي اي اينو داوذي الكو قادا ديگ دونا برنامج كينا أبي أحمد أيها أقوى الحارة يسيد الجامعة عربتها أقوى بير لها ما دام وبش الصون ويدلوه الأولين يدد كمسلمين تا مرة وسمين يأفر وضرائد كاسيو وكسو جيدان يدد كمسلمين تا حالة دي يقود بي يدد كاسيو ثوبية ينو داو ديال سيدو كالكو قادة ديك دونا يولي با بنام بحيا ووين وهاي ديك يان شعب كدل كاسيو ثوبية برامج كا وحاي قوه اليا صاحب كي دكتور شريه واساقو انت بدن انده هكو هاي حالة دي يقود بي دالكاسي ثوبية دكتور شريه وصورده وحي نكو بلابي ناو قبل كاسيتي وحيابه يقود بي مالكا دقال كوسي عصلا دي او لونير يديغان داسي انت قد حيسا يو دقوسي في دي مالكا نمانك لغو مقا عابا عنفرت با لغو جبي ماليشياد يولي بدد كديغان كا ايان اسوب هايستي سيدي كوحاسي لغو جمين لها مادابا كسو قرد الرودين ديغان كا سومالي دا aad iyo aad badan mahadsan tahay Colonel Farabgudow ha waa dhab dagaal culus ba ka soconay gobolkaasi oo u dhaxay Soomaalida iyo Canfarta oo duulaanaha dagaalkuna saacadii la soo dhaafay uslaaday horey Canfarta ayaa weerarka u qaadaysay laakiin hadda waxaad moodaa in Soomaalidu ay weerarka qaaday sida ay ku muuqatay jabka soo gaaray arinta qolada Canfarta iyo socdaalka Soomaalidu ay guulaha ka gaareen iyo masaafooyinka ay ka qabsadeen ciidanka Soomaalidu ay soconayaan aya ku cadeynaysa in ay qolada Soomaalidu ayagu ay socdaan oo dhulka ay qabsanayaan dagaalkana ayagu hoggaanka ay u hayaan waydii ugu dambeysay waa kan tabinaynay ciidamada Canfarta weerar bay ahaayeen dhul masaafadiisa lagu qaashay 100 km oo deegaanka Soomaalida ay ka dagaalamayeen waa kuwii khasaaraha baan gaarsiiyay maleeshiyaadka gobolkaasi ee labada fariisin ay ku weerareen halka ay dhimashay dhaawac iyo barakac balaaran ka dhashay laakiin ayadoo ay Canfartu ay weli ku sii durkaysay deegaanadaas ee qeylalaantu is qabsatay dowlad deegaanka Soomaalida saraakiil sida xogta rasmi ah ugu soo gaadhay laga diray magaalada Jigjiga oo ciidanka liyu booliska ayaa gaaray gobolkaasi waxay kulmiyeen ama ay abaabuleen maleeshiyaadkii iyo ciidamada liyu booliska oo badnayn halkaasii joogay kadib weerar waxa la qaaday iska caabinaha ciidamada Canfartana jab culus ayaa gaaray oo dhul aad u ballaaran laga qabsaday oo waayadii ugu dambeeyay oo dhan ay ku naaloonayeen marka waxaad moodaa Soomaalidu inay guulo waaweyn gaareen Soomaalidu horta markasta ay dagaalka ay qaado guusha way gaadhaa si fudud bay dhulkeeda ku soo ceshataa laakiin ma haysato sababtu tahay qariib bay ku yihiin dhanka dagaalka saaxiibba kuma leh iyo tol dhanka federaalkaana kuma leh oo dee xaggaasi cadaadis ku yimaada haddadan aan kula hadlayo Farabgudow qeyladaanta Canfarta Addis Ababa si weyn baa looga dareemayaa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo golayaasha dowladda federaalka ayagoo dhahaya waxaan soo weeraray Soomaalidi ayaa soo weerar tagtay ciidanka naga iyo dadka naga ee baabiyeen waxaan u baahanahay gurme degdeg ah in dagaalkaasi la xakiyo in Soomaalida laga hortago in ciidamada federaalku ay shaqadooda qabsadaan marka waa caadada Canfarta markasta ay dagaalka ku jabto inay qeyladaan ay dirto laakiin mid xusid mudan ayaa ah in maamulka deegaanka Soomaalidu ay weli fahmi lahayn dibaatada meesha ay ka taagan tahay war maamulka deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa sharciyan in qolada Canfarta ay kaga awood roonta xagga federaal ayadoo ogsoonahay Soomaalidu inay xagga golayaasha dawladda ay si weyn ay ugu jiraan xagga federaalka qorognay wasiirka maaliyadda sida wasiir maaliyad markaad maqasho miisaan culus waay markii laga yimaado ra'iisul wasaare iyo ku xigeenkiisa ee number 1 wasiirka maaliyadda ay maray number 3 dalka ay maraya wasiirka maaliyadu waa lambar aad u sareeyo waa saddexaad bay banaan miska afraad bay banaan waa arimaha dibadda koris ma wasiirka maaliyadu wadanka miisaan culus buu ugu fadhiya saddexaad wax ka xiga ma leh ma fahantay sidoo kale ku xigeenka xisbiga barwaaqo gudoomiyaha ku xigeenka waa aadan faarax waa ninka soo jeeda gobolkan ay dhibaato ka taagantahay
dagaalada culus ay ka taagan yihiin marka sababta keentay qolada masaakiinta ee qallafsan ee maarta dhulka saxaraha dega ee gaajada iyo macluusha ay la hoganayso in ay golayaasha siyaasadda kaaga reeyaan oo markasta oo ay ribootkooda qoraan uu ansax noqdo saacaddaana loo fuliyo dee adaan itoobiyaan ahayn ama itoobiyaannimada ansixiso oo itoobiya ka ansixi itoobiyaanka ka gad itoobiyaan noqo xuquuq la noqo oranka la xuquuq noqo xamaarka la xuquuq noqo tigreega la xuquuq noqo cafari la xuquuq noqo ama kar waaqso waxa xoog u dhacso marka deegaan soomaali waxa loo baahan yahay inay tallaabada ay qaadaan ay ka dhabeeyaan inay maalin kasta wiilal cadcad dagaalka ku laayaan gobolka ay ku dagaalamaan markay askartoodina dhammaato haddana la dhaho dhulkaas ku dhibaateen ka baxa oo la dhaho dhulkani waa dhul ka caagan dagaal kadibna cafartii lagu soo fasax markii ciidamadii deegaanka soomaaliya soo celiyo waa arrin guuldarro oo weyn waa arrin aan dadka soomaaliyeed u qalmin waa arrin loo baahan yahay in shirweyno dialogue national oo ah soomaali conference in la qabto waay si loo dhaho dowladda itoobiya waa in miiska lagu gargaraa waa in xafiiska ra-iisul-wasaaraha la tago waa in la dhaho dhulkan waa dhul soomaaliyeed dadka degan populationka hantida taalla dhaqaalaha iyo xoolaha miyiga yaalla soomaali waa iskale waan dhul soomaaliyeed guri canfara kama dhisno gurigeen soomaali waa laan jirta dhulkana kama baxayn ciidankan oo kama baxayn kama baxayaan waa in la dhaho laakiin in maalinkaas lagu dagaalamo hadda waxaa lagu leeyahay dhimashada labada dhinac markii laisku wada daray dad 200 ka badan baa dhintay 24 hours gudood dadkaas maxay ku dhinteen berri waa la soo bixi marka waxaas wax shaqaynaya maaha wax dadka soomaaliyeed u cuntaba maaha dadka gobolka sitana waa inay si gaar ah ay soo xilqaabaan waan garanay bal gobolka city dagaalada holaca ee ka socda daawadayaal isha ayaynu ku hayn doonaa hadduu rabeedmo sidoo kale nimankii looran jiray ee TDF-ta waa qaybtii militariga ee TPLF iyo weliba militariga Itoobiya iskaashanaya ayaa la tilmaamayaa inay deegaano ay canfarta ka taliyaan waa walqeyte iyo raaya weliba raaya ayaa la tilmaamayaa in ay gudaha u galeen oo dagaalo xoogan laftigoodu ay ka socdaan sida warkeenna horeba ku maqliseen haddaba maxaa ka soo cusboonaaday raayi iyo dhankaasi faragodow weli dagaalo culus ayaa ka socda ciidamada dowladda iyo maanta waxaa iskaashanaya Tigray maalmo ka hor ama bilo ka hor waxaa iskaashanaya Fano iyo militariga dalka Itoobiya waa kan ogeyn dagaalka labada sano socday ee gobolka Tigray ka dhacay in waxaad ogeyd uu gaarsiiyay nimanka Tigray ee jabka ogeyd ka dhashay gobolkaasi Fanadi iyo militariga dalka Itoobiya xabad isku dhamagirdeen laakiin maanta waxaa la leeyahay waxyaabaha la yaab kale Itoobiyaanku ay leeyihiin dalka Itoobiya wuxuu noqday ila meerayso ila meerayso maanta Tigray iyo militariga isu garab kiriday faaladay ku wada ridayaan shalayna faaladii iyo militariga isu wada riday marka siyaasadda Itoobiya waxay noqotay waxaan macno lahayn dalkii waxa noqday dal jahawareers ma noqon beri waxaad arki doontaa Tigray iyo faalada isku dhanka riday oo militari ku wada riday arki doontaa marka waxaan waa dalkan qorshe la'aanta waa dalkan koroneelku ku wareeriyey waa dalkan siyaasadda ay ka baahday waa dalkan amnigiisa faraha ka baxay waa dalkan macno weyn aan ku fadhiin waay marka gobolkaasi dagaaladu weli way ka soconayaan ciidamada Tigray ayaana dagaal tagay TDF-ta militariga kadib kusoo biiray dhulkii shalay lagu dagaalamay Tigray ayaa gacanta ku hayaalaleen xoogga faaradu way ka gurteen ayagoo ku sheegay in ay ooga gurteen xeelad dagaal weli soo abaablayaan dhulka xamaaradana inay ka tanaasuli doonin horay wararkeen hore waxaan ugu baahinay in ay Fano markay baxardaar qabsatay dad 60 kor u dhaafay oo Tigray ah inay xabsi ka dhisi inay maqala geysi inay Tigray ku wareejiso ayadoo waji ka raasinaysa maalmahaas dowladda Tigray isma fiicnayn waa intii shirki una furmin midowga Afrika iyo midowga Yurub Mareykanka ay dhacdaadinayeen ee ka dhacay sabab intuna furmin koor waxay maxabiista geeyeen ayay Tigray baa ka wada hadlay ayay Tigray waxay isku afgaran waayeen faaladu waxay rabtay inay u sheegto Tigray dhulka annaga iskale laakiin inaan xukunka koroneelka wada ridno diyaar baa unahay soo dhawaada Tigray hadda in cadow bani arrintii halkaa ahayd Tigray way ka biyadiideen Tigray waa ku yaad sabab tigay dowladda Itoobiya ay la soo heshiiyeen dowladda Itoobiya markii la soo heshiiyeen qorshe isla soo qaateen qarsoon oo warbaahintii laga qariyay qorshe ku soo heshiiyeen wuxuu ahaa in Tigray maadaama ee faana diiday inay Tigray ugaas ku rajis in ugaas la wada weeraro waxmarada la wada laayo marka barnaamijkii faanada iyo Tigraygu halkaas madaama kasii bacayo colaadna u xubsiiban doono marka hawsha gobolkaana aad bay adag tahay Itoobiya siyaasaddeena waji kale u yeeli doontaa kuwa waxay leeyihiin koroneelka guuleysan doona kuwan waxay leeyihin Tigrayga shirqool wada maray gobolkaasi qabsadaan xamaarada ay u qusli doonaan way dhihi doonaan walaalayaalow deris baynu nahay dhulkan waa dhulka Tigrayga istajiya aan koroneelka wada aadno marka waxyaaba baan kaga soo socon waa garanay kulli xaaladda Itoobiya ninka lagu magacaabo Doctor Shido waa ila meerayso oo xaaladdu waxa weeye ma sahlana waynu ogaan doonaa bal meesha ay ku dambayso gobolkaasi Fano iyo weliba Eritrean ku budo gaar u tubana
تي بلف iyo niman karo hadda wada socda abiye bal waan ogaan doonaa dagaalkoodaasi inuu si weynaad iyo halka ku ekaado balayada laftigooda waan ogaan doonaa ee goocham waxa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo wadooyinka waaweyn ayaa la jiray xaaladu way akrantahay baa leeyahay marka maxaa ugu dambeeyay ee goocham waa dhab ee gobolkaasi dibad baxyo waaweyn ba ka bilowday qolada axmaaraduna ee siyaasad weyn ayay ciyaarayaan faragudow oo moodid in laga soo maanguuriyo dalka dibadiisa siyaasadan gabanaysa ee xabada oo kaliya waxa la yiri wax weyn inooma qabanayso sababtoo waxaan la dagaalamayna waa dowlad guun ah waa dowlad maartay xididaha aasatay waa dowlad dhaqaale badan iyo ciidamo aad u tiro badan isticmaalaysa innaguna ku baaba'ayna waqtiguna qaadanaya dagaalku si barnaamijka u soo afjarmo indhaha caalamkana loo tuso waa inay shacabku soo baxaan kaameradii shacabka isdhaxda waa inay wadooyin soo istaagaan waa adduunka lasoo lay barnaamij lagu tabiyay dadkii dibad baxaya qulqulay ciidankan oo jidad ka hor yimaadaan oo diidaan oo ciidankuna ciidankuna sidiisiba hadday dad rayido dhagaxyaana burir wata maalinka laba xabad waa la dhici karaa dadka laakiin kadib ciidanku waxay dhaheen dad rayo maxaa ku leynaa ayagaas amarka ayagaas khilaafi doona rag baa dhihi doona mar anagu ma inaan ciidan laynaa naloo yimid mise inaan jabhad la sheegay inay sharci darro tahay yaan la dagaalamayn wala la yiri waa jabhaar gixisa oo dowladda la dagaalamaysa shishacdooda markii ciidankii shacabka faraxaysa la galaan xoogii faaradana halkaas jaarisay ka helayaan kadib waxay ciidanku qasbanaanaya inay jab in ciidanka wax laga gedi waayo magaalooyinkii ay ka shaqaysan waayaan inay maartahay dibad baxyo lagu qici xeryahooda la aado jidadka dhan lagu weeraro wadooyinka laga xido go-doomaan uu isu mari waayaan arrintaas waxay soo dedejinaysaa inuu indhaha caalamka iyo cadaadisku sii bato oo korreyn loo ciidankaa gobol kala soo baxa sidii tigray gobol ugala soo baxa marka hawshu way sii cuslaan etoobiyada kusii kala teg fashilka ayuubaa sii badnaanay oramada ayaa sii fashilmaysa kala carabka etoobiya ayaa mar markaleba sii kordhaya waana laga dareemayaa hadhowaanna warbaahinta waxaa la hadlay rag saraakiil oo axmaara oo dalka dibadiisa ku sugan waxay sheegeen dibad bax inay ka bilaabi doonaan adisaba waa garanay adisaba hadday ka bilaabato dee mar horeaba lagu kala bixi lahaa meesha laakiin amxaaradu weli way isgabinaysa ama dagaal ay adisaba ka bilaabaan ma dibad baxay ka bilaabayan adisaba waxaan ugu soo noqon doonaa abiyo aad buu ugu dadaalayaa jaamacadda carabta iyo muslimiinta 4-17 buu sameeyey marka xogaga kharashka ah waxagaasu ku dhamaynayaa ba laleeyahay mrkamay dee abiy axmed horta odaygan oday ma dhahaye korneylkan fashilmay siyaasadiisu aad bay u badan tahay korneylku waxa uu doonayaa in uu adduunka ka gado inay dal muslimiin yihiin adduun meeha jaamacadda carabta dee ayuu ka gadayaa inay muslimiin yihiin oo u dhaho meesha oramaa qabsatay dad muslimiin aan nahay boqolka boqol muslimiin baan nahay waa in jaamacadda carabtana lagu biiriyo oo hadhow cod ka raasado inay xeebaha soomaaliya ay qabsadaanba waaba dhowaan waa dhexdeeda waxaa jirta anuma 20 waxaan filayaa inay 2014 niman ka socday wasaaradda arrimaha dibadda sacuudiga oo shir ka dhacay inuu israa'iil ahaa filaya ku sheegay soomaalida in ay etoobiyaanka iyo soomaalida hal mid yihiin oo in laysku dara loo baahan yahay hal dal ay noqdaan marka nimankan carabtu inta badan soomaalida etoobiyaanka ka jeclin dagaalka waxaan ogeyn sabasabi soomaalida dhex maray etoobiya waaqi lasoo wada safteen etoobiya horta waxaan dhegeysanayay caawa sheegasheega ku keentahay ninkii aqoonyahanka ahay faysal rooble wax balaan buu ninkii dhegaystaa faysal rooble oo siro oo fara badan buu fashiliyey wuxuu yidhi faysal rooble xataa wuxuu sheegay madaxweynihii hore maamulka somalilan cigaal xataa inuu mala zanaabo ka codsaday inay etoobiya ku biiraan warma garatay wuxuu kaloo sheegay in weligeed yaalaheed etoobiya ay ku riyoonaysaa ilaa yowmunaa haadana waddadii ay haysala ay soomaali gebi ahaanba kula wareeg lahay qorsho fara badan oo silsiladaho isdaba socdo hadda hordhaceedii etoobiya ay waddo ayaa horta socda etoobiyada burbursanaa magaciisiiga ah waxaa aminkan socda haddii eebahay kuusama ogol yahay sidii ay ku qabsan lahayd dalka soomaali waangel sidii ay ku qabsan lahayd hee dalka soomaali etoobiya mardha waxay sheegtay in aysan haddii amisom xataa laga saaray iyadoo ayna ka baxayn dalka soomaaliya ayna ka baxayn kama baxayna tira dalka soomaaliya waagir waa arrimaha soomaalidu ay iska dhiga tirayaan ee waxweeyaan xagarka ugu go-an yahay weyn haddaba faysal rooble hal arrin buu ka hadlay wuxuu ka hadlay soomaalidu waxaa loo rabaa buu yihi intay isu yimaadaan in qadiyadan aan la fududaysanin jawaasiis fara badan baana ku dhex jirto buu yihi oo soomaali oo madaxa inaan la fududaysanine sidii arrintan loogu hortegi lahaa ee jiilka soo socda dhaxalkoodii loo badbaadin lahaa
iyo hoggaamiyihi badbaadin lahaa bal khabaab yaa lama haye madaxweyne dad madaxweyne la waayo soo xasan ma madaxweyne madaxweyne xasan ma xuyi xasan maxmuud waa nin ganacsada oo fursad u helay oo NGO-yada la shaqeysta oo waqtigiisa laba sano suuina kadib baan Itoobiya ninkii iska celin la keenayna wakaas hadda tasuurka ku socdo waxa ugu dambeeyayna fiiri horta qodobkeena horta aan dhameyn abiyaan abi axmed qorshe qorshe aad boorto u taagan yahay qorshe u taagan yahay waxa waaye indhahan wuxuu ku soo jiidanaya carabta waa dadka culimada garka waaweyn ee ormada meesha jooga raggaas rabo inuu isticmaalo wuxuu halkaas ka hadla dhulka dowladda ee dowladda saasa jaamacadda carabta waxa uu shuruudaha waxa ka mid ah inay dowladdaas carabi ku hadli karto inay carabi ku hadli karto telefishinka xataa saacad laga siiraya baa inay carabi ku hadlo haa marka qolyaha ormada la shaqeynayaan ee muslimiinta marka halkaas howlo culus baa ka socda ee koroneelkuna wuxuu doonayaa inuu jaamacadda ninkaas ku soo biiro soomaalidana uu dhaho anaa u taliyo soo qabsanayaba carabay ugu daayay maadaama carabta soomaalida aad u necabtahay oo carabta ay isagu ay aad isula wadaan qorshe waa qorshahaasi.